xiriirka kubadda kolayga Puntland iyo qalabi sports waxay ku wareejiyeen macallimiintii hore ee maamulka degmada Qardho. Daawud Maxamed Xasan Giirow ayaa warkan Qardho ka soo diray. Xiriirka kubadda kolayga Puntland iyo macallimiintii hore ee kubadda kolayga Soomaaliyeed ayaa qalabi sports ku wareejiyeen maamulka degmada Qardho. Qalabkan oo ahaa mid ka kooban kubado bilado dhar iyo waliba shabaqyo iyo agabyo sportis oo kale ayaa waxaa si rasmi ah lagu wareejiyay duqa degmada Qardho Cabdi Siid Cismaan. Qaar ka mid ah macallimiinta kubadda kolayga Soomaaliyeed oo munaasabadda agabka lagu wareejinay ka hadlay ayaa sheegay in qalabkan ay gaarsiin doonaan dhammaan magaalooyinka Puntland, sidoo kalena ay dhalintu u qaban doonaan tartamo kala duwan oo ciyaaraha fudud ah. iyo waxgaradkii sportska Puntland inaan nimaadno magaalada Qardho oo aan la kulanno maalinta Qardho iyo Cismaan Geelle oo ah madaxa anaya iyo ciyaar kale oo kula kulanay magaalada. Waxaana sharaf noo imaantay inay tahay maalin weyn oo ah maalin aan ku soo dhoweynayno ama aan ku gudbinayno oo ku guddoonsiinayno qalabka ay leeyihiin magaalada Baran Sanaag, gobolka Sanaag, magaalada Baran. Waxaa noo jooga guddoomiyaheedii, waxaan codsanay marka guddoomiyaha maayorka inuu guddoomiye qalabkan si loola ogaado inay maaragtay arrintan iyada ah ay tahay mid aan isla qabno haddaan nahay Puntland oo dhan. Waxaan nahay safarkan safarkii saddexaad oo aan ku soo gaarnay Puntland. Waxaan doonaynaa sidii tii hore aan u samayno kale inaan ku wareegno inta degmo oo Puntland ee ka kooban tahay iyo magaalooyinka yaryar ee jidadka ka baxsanba. maratoonkii, volleyballkii, kubadda cagta, kubaddii kolayga, volleyballka oo shabaqiisi shuqeydiisi iyo kurooyinki kubaddiisi wata. Waxaa jira qalabkaas oo aan u talagalay in lagu qabto maratoon. In aan helno qalab sidaas oo kaleeta oo ah degmo walba ah awal wuxuu ku ekaan jiray laamiga sidaa aan marana, laakiin hadda duqa degmada Qardho Cabdi Siid Cismaan ayaa dhankiisa agabkan ka gudoomay xiriirka kubadda kolayga Puntland, sidoo kalena uga mahadceliyey sida mas-uuliyiinta ay uga howlan yihiin siday u horumarin lahaayeen sportska Puntland. Aad aan soo dhaweynaynaa wax weyn buu na taray. Wacyigelin badan ay kooxadiisu oo la xidhiidha kubadda kolayga ayuu u soo jeediyey ummadiisa ama dhalinyarada dhexda u soo jeediyey. Aad baan u ammaanaynaa, waxaan leenahay insha allah meeshaas waa in laga sii wadaa. Dhammaan baxda kubadda kolaygana waxaan leenahay waan ka mahadcelinaynaa qalabka iyo caqliga intaba aan loo keenteen. Runtii waxaa iyadana farxad ah in maratoonkii la bilaabayo maalintii waqtiyaal yaahdo qarada ay marka ugu horreysa uu ka bilaabmayo haddii al yaraad ilaa jimcada haddeer soo socota oo waxay ahayd in la qabto maanta, laakiin xoogaa tabdaa hawlo jira awgood ilaa jimcada insha allah soo socota ayaa laga dhigay. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale xusay in maalinta jimcaha ee soo socota taariikhduna ay ku beegantahay 5-ta bisha 8-aad sanada 2016 ay magaalada Qardho ka qaban doonaan ciyaaraha fudud sida orodka iyo kolay kubadda kolayga iyo ciyaaro kale, dhalintana lagu baaqayo inay ka qayb qaataan ciyaarahaasi. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.